Bismillah. Markuuris waxaan xaq qodbadeedu ku bilaabaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Fursadan waxaan ugu faa'iidaysanayaa inaan u diro dhambaal tacsiya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunka, eheladii iyo dhammaan qaraabadii ay ka gooriyoodeen, dadkii lagu xasuuqay Beledweyne iyo Muqdishoba. Oo ugu horeyso xildhibaan Aamine Maxamed Cabdi, oo aan aqaano qof ay tahay iyo dadnimadeeda iyo binaadanimadeeda aan ogsoonahay. Waxaan rabaa message inaan u diro ummaddii dhegaysanayso, gacanta ka xaq darno dishay waa la arki doonaa one day. International community Soomaalida oo dhan aaday u taabatay, dilka arxamdarada loo geysto dadka wax ku oolka ah ee bulshada. Geeri kasta waxay ku timaadaa, mar kastay timaadaa way dhacdaa. Beledweyne ma ahayn markii ugu horreysay ay wax ku qarxaan, ma ahayn sanadkan gudihiisa waxa ku qarxay qarax kale ku qarxay 12-kii February dhexdeeda waxbaa ku qarxeen. Waxaa wax kaloo wax ku qarxeen 2009 oo rag ahliyeeya ay wax ku naqdeen, ambassador Laqayo ku jiray, wasiirka amniga uu ku jiray Cumar Xaashi, dad badanoo wax ku oolah maalin kasta saas loo galabsado loo baabiyo. Maaha markii ugu horreysay Muqdisho qarax ka dhaco, maaha markii ugu horreysay oo Hirshabeelle iyo Jowhar iyo Beledweyne agaarkeedu qarax ka dhaca, maaha markii ugu horreysay oo qarax ka dhaco Jubbaland, maaha markii ugu horreysay oo ka dhaco Koonfur Galbeed, maaha markii ugu horreysay oo Galmudug qarax ka dhaco. Dhagaheena waxaa la baray maadada inaan dhegaysano, oon aqbalno, oo noo noqoto wax caadi ah, oo qof kastoo bini'aadan ay la noqoto wax basiid ah. Gacanka xaq darnaa dishay waxay noqotay wax simbol oo loo adkeysan karo, oo caadi ah, oo nafsada bini'aadanka ay qaadan karto. Sanadkii oo ugu horreeyay oo waxaa dhintay Oktoobarkii qarax ugu weynaay ayaa wuxuu ka dhacay 400 ilaa 500 qofood ku dhimatay. Maalin kasta qaraxas wuu dhacayaa, maalin kastoona wuu soconayaa. Haddii aan nabadgelyada waddanka aan looga shaqeyn si xaqiiq ah, oon loo sameynin dib u heshiisiin dhab ah oo ka timaado shacabka Soomaaliyeed, waayo markuu Beledweyne qaraxa ka dhacayay, qofka soo hogaaminayay waa qof magaalada degan, waayo qofka markuu qaraxa ka dhacay Muqdisho waa qof yaqaano qofkaas inuu soo geeyo ama gurigiisa uu seexday. Dhibaatadaas ma dhammaanayso ilaa ay dhammaato madaxweyne lasoo dhoodhoobay, ee dala shisheeye soo dhoodhoobeen, oo uu iska dhigo qof wax qabanayo uusan waxba qabin. Wax waa la qabtay, laakiin waxa u weynaa lama qaban. Ummadda Soomaaliyeed waxaad caadi u noqotay in la dhaho gacanka xaq darnaa dishay, oo ay noqoto caadi noqoto wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeeda badda soo tuftay ay caadi noqoto, ay ka noqoto qof caadi ama magafa haysto meeshaas magafa ku haysto ay caadi ka noqoto. In psychology madaxa maskaxda bini'aadanka wax kastoo lagu sameeyo way qaadanaysaa. Haddii lagu celceliyo qofkan wax damiinataa, oo maalin kasta damiinataa lagu celceliyo, waxaa ka dhaadhicaysa qofkaas xataa u yahay qof kastoo qaali u yahay, waxaa ka dhacaysa inuu damiinya. Marka waxaan laga dhaadhiciyo waxa waaye, marka aan maqalno gacanka xaq darnaa dishay, inaan accept gareyno. Hooyo Soomaaliyeeda biyo u dhimanayso, gaajo u dhimanayso, inaan accept gareyno. Maskaxdeena laga dhaadhiciyo. Why? Human being waxa uu samayn karaa horumar, uu samayn karaa nabadgelyo, uu samayn karaa caafimaad, uu samayn karaa habeen kasto. Ilaa burbur ka dhacay, ilaa hadda waxaad maqlaysay gacanka xaq darnaa dishay. Soomaa maba ka fikiris xataa easy kula noqota. Waxaan aqaanaa nin saaxiibkee wiilkiisa shil markuu galay 18 beri ah waxaa la soo loo geynayay psychotherapy, maskaxdiisa loo baxnaanin loo geynayay shil caadi uu galay. Ka waran dadka human being oo qof inta la soo adeejiyo laga dhaadhiciyo inuu qof dilo, oo dad lagu baabiya naxdintaas iyo turaamada iyo jugtaas ay leedahay, maxay tahay dadka? Marka waxaa loo baahan yahay dad si serious, madaxweyne waxaa loo baahan si serious oo buugta ummadda Soomaaliyeed ka daaweyn karo.
إن مدة كلو أن نصدقنا أن قادرنا أو نقد على أحسن وحيته أو أن من سنة إسك منا وحيته إنسان كستو قاجن قد عدل أو قاجا قد عدل هبل بيل أنا قد عدل وعيب قف سومالي إن قاجو قد متو أما قف سومالي إيه باه ودش بدأ سكروح بدن إيه برجع سكروح بدن أو أدون كه أنا هيسن إنه قف بين آدم و وح بين آدم كسمية قعنت بين آدم كسمية it's man made problem واي وحن أبا هنها man made كاس problem كاس إن سيريس قف بين آدم أو فهم كرو دبا عداس فهم كرو كانت دا بحين كرب بحناني كرو بحناني أنتم حيته هاد آدم آدم أكسونين نفس آدم أكسونين إن قف بين آدم لبد بعدين كرو هاد آدم نفس آدم أكسونين إن عند مدحوينة تها أتكو كوبن تها جوهر أما قربهاري كو كوبن أما كسماي كو كوبن تها واحد أكتا عمالي ومدة الصومالية وي بابا سنتها وي بابا انت قف سيريس سيريس كاس بروبلمز كاس كبا بينكرو قف داعاده قف وحو قابن كرو بلشديس اوهر سيدي كرو نولول وارتا وحان ربا 2-3 minutes in an English كو هالو اينا دول قاتا I want to thank and my brother Suhail Qureshi who flew Wednesday because of me. Thank you Suhail for coming. It was great an honor to know you. It's a great an honor to know you. Thank you so much for hosting me in your home. It was the most beautiful time I ever had in Florida. My first time I went to West Palm Beach, and I want to move, retire in your neighborhood. وحكلا نسيب عون لي هاي عاو إنه إلى جوجو نن صاحب كي وادو جعله سكلاسه هن دوكس كسر هرجيس أصل دقيني فار عمر سكندر سكول سكلا بحني ورد حسين دلح ورد يعني جو حبنا أصل مرني هو يدي سحي هاد ماما أنا جا عمل وكلا هي هاد ماما أن جعله هاد ولا ليه جرو يسير هاشن كي أنتقو ماش أنتقو وحن وحي هاي فاميل كي هي هاين وردي Thank you so much. In the man, that kind of support. When we are in the problem is that we have a solution. Problem is that we have a solution. Solution is very simple. We have to solve it. Suhail, or Nin, or Bartay, or who advisor on the road, or the Indonesia, or the social Indonesia. madaxweynaha indonesia advisor hata uu ahaayo la talee uu ahaay ayaa wuxuu markuu arkay dhibaatada soomaali ka haysta wuxuu yiri waxa leedahay webi weyn oo bad iskaga shubaayo iskaga daraayo biyo oo juba river la dhahay maxaan ka sameyn karnaa juba river waa dabooli karnaa biyaha soomaalida ummada soomaalida isticmaali karto waxaan u tagnay hay'adaha ugu waaweyn saddex sano ugu horreeyay aan intaan madaxweynaha ku dhawaaqin waxaan erniyo madaxweynad ku dhawaaqay dadka xaalo tagi doonta boqol kun aan ku siinaa do qofki wax soo sheegay qarax ma dhigi doonta may waxaan go'aansataa wax ula tagtaa bulshada bulshada waxa u tagtaa wax serious inaad bulshada ula tagtid oo dhahdid qofkan waxba ka bedeli kara ilaahay waxaan ku xamdinaqaa oon ilaahay ugu mahadinaa labadii dhashay ugu barbaarisay oo ugu toosisay inaan qof soomaali inaan caawin karo qof soomaaliina noloshiisa wax ka bedeli karo qof soomaaliina wax samayn karo qof soomaaliina wax samayn karo qof soomaaliina noloshiisa ka dabar karo ilaahay labadii ugu barbaarisay jannatul firdaws ilaah ka waraabiyo waayo waxa ugu quruxda badan lacagta ah haysatid ma lacagta hadda haysatid oo loose gareysatid problem ma laha laakiin marka loose gareysid caafimaad قف كستا كو بدل كره دي لغورا دين تكبح انا كو داوينا وكا بحيسا بركي عاف ماذا او بانتا ديت او لايف وان مفهمينو مركا وح اقوين بنا آذن قبت محيطا ما لعقت اهي ستد ما وانا اكتا قفك ولالكا او سومالي دا باهي دا هيسو خوية دا سومالي دا او قاجة دا او دمنا يسو بيها او دمنا اي ابارا هيسو او بلدوين اللو اقيا هاي ان قرح كرد عاي فبروري اي هدن لغو عليو واوح لغو حمالو dowladnimada ma jirto oo dowladnimadaas mas'uul kama aha qofkaas waa wax bini'aadnimada iyo dadnimada xumayn karo international community way arkaysaa qof kasto soomaali wax lagu sameeyo way og tahay meel kasto wax soomaali lagu sameeyo way og tahay haddana waxaan u baahanahay inaan la nimaadno aara fikrad
لعك محمد ترميسه وح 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 بين آذك وح وح كبدله وvision vision اللي بعيا سومالي اللي بدله and بربر ككذب and مركان أركي إلهي قفك وجعلي هاي أيوة وح أدرس هذا وأدرك هذا مركان سوحير هذا قفك أنا جعل إلى جعل هذا and خوش humanitarian كا وح نكبر الدلقات الدلقات ده قف كان كينه حتى ديلر هذا لعب هو قادنا ديلر حتى أنا دبن ما فهمت قف سومالي من كينه وقدن هديلر هذا لعب هو قادنا اسكو قبل ما ذا هين هديلر هذا حتى أنا دبن إن أنا أصفره أنا أب فاميلي كي أب هين تان أصفره ملك الأتقان تدور بريو أنجوري كتقان تدخل أبريو وهاي برتكرتين ما ذي كرتيداس أيام كنا عن كرام الحوين نمو ومدى سومالي بحقوق سمين كرا ومدى سومالي بحقوق قبان كرا أذيغنا وحانو باهنا قف كستو والالكي والاشي ماشان جوكتو إن القيب كأهاتو مشارح نمدى أن وحكو بدلا أيو ودن كسومالي دكاز مساكين تأن وحكو بدلا إن القيب كأهاتين إن شاء الله وحان وذا هذا الله سمين يعني سهيل غريشي إن وذا هذا النص سمين سيدي سومالي سكرتيدا دبلو ودي سكرا فلوريد وحان وتغي سيدي سومالي سكرتيدا wax loogu sameyn kara in investment in as in aad wadanka dhaqaale gelisid markii hore waa inaad dhaqaalaha ah haysato ku xisaabtanta maxaa haysta dalacay nasal maxaa ku baxay maxaa haysta marka saddex sano intaan madaxweynuhu isku sharxin waxaan tagay Florida aan tagay maalin kasta meeshan ka dhacay dad kastan guru u garaacay shaqadan waxaan ku bartay madax aan qof bin aadan iyo dad bin aadan aan la kulmin ayaan ku bartay waxaan Ilaahay u toosinaayay waxaan Ilaahay u toosinaayay وحولي توسينا أذيعاس مساكين تانو أذيعا. example يران كنت سنة. قبر مركان بلابة يعني قبر وحن كويري ولا وعاونا نبان كلا تشت. مركان سمحيرنيه. قبر داسان روينا عاوي سي كلا تاه. مركان سمحير سي كودي أكرتا. قبر أذيعا آدم دالين أو وحو هين سيد كو عاوي كرتا. أنا قبل المهي نيروبي جوجاني. أذيع مسكح دم على قصوم مرة. مركان سنة إله كيناي. إلهي أيق عن تلقا بنا. مح إله قدري. إن lawyer ku lacalaan ku sameey in saddex bilood gudahaayda ay ku timaad in dhaqaatiirta u daaweynaysa ay free ku daaweeyaan marka waxa la weydiimaan dhahaas waxa la yiri xilibanada Soomaaliyeed hadaad u tagtid ay wax u weydiisatid waxba ku weydiisanayn marka saari may xiliban wax i weydiisanay haba yaraatee ma jirto maxaan ogaa xilibanada Soomaaliyeed inay yihiin labeenta hartay oo sida walaashay Allah u naxariistay Aamin Maxamed Cabdi إن اللبنان تهرت أيهين وحقوق من كران ودنك إن وحكة بدل كار محقوق كتير إن يوناكسين وحن كوجه ويلود ما يسن إلكشن لبات كم يسن علم ماذا حبينه وترت محل كم علم مهير هذه ناين مهير هذه ناين اللي أنا شرفت له سومالي مهير هذه ناين إيش بدنا نسمي وح ماذا حبينه ودن بي asoo ayo og meesha uu ka yimid iyo meesha uu ka soo jeedo isla ninka waxbu bartay mareekanka uu ka yimid siya madaxweynihii hore kad ku horeeyay meesha seen waxaan inta Soomaaliye u sameeyay xilbanaanta Soomaaliye inta u sameeyay waxay og yihiin caawada deegaan waxay og yihiin aniga adiga ma fowd garee karnaa waa may maxay masuulkiin shacabka soo doortay ay masuulkiin my point to how i mark ilaahay ayaa u adeejinaya qof kasto oo wax sameeynaayo wanaag xilmaanada Soomaaliyeed intay sameeyeen wanaag ku sameeyeen waxa international community dhahayso waxa rabaan haga qaataan laakiin ma isan suurta gelin madaxweyne ay arkeen afar sano inuu ku celiyaan kuma soo intaas maxay raadinayeen intaas maxay raadinayeen I don't want to hear markaa in maqalsiye waxay raadinayeen isbeddel ha waxaan raadinayeen waxa waa isbeddel xukun doon ma change ha isbeddelan u baahna dadka labeenta la xilbanaada markii dad aan loose gareey haddii aad ogtihiin oo niman qatar laakiin maxaa ay ku loose gareeyeen ma aha ninka naceebka uu qabo ay ku loose gareeyeen ma wax ilaahay uu talagalay waa wax ilaahay uu talagalay qof kasto wax sameeynaa hadda ninka ku xisaabtama madaxweynow ninka ku xisaabtama inaad ninkan soo saartay waxaad u sameeyay isleeda kuma vote gareeyna barki xoolo ma suuqa kasoo iibsatay Nobody can buy human being is not for sale. Qof bin aadana oo iibsan karo
يبسن كرو حقوق ذا فوتك نيك برلمان كصومالي جو أجي قفك حقوقي سو أجي هاي وحن إلهي كبر يا حلا بنداس وناجس سوسة ما ينتهر إن يكن كدران اسمع يعني إن شاء الله تعالى ما حنوها رمك هل قضبة أي هاري investment كشور كان كهذا بد وين صومالي لنا بد وين صومالي لنا أفريقيا بد وين لنا ليبيريا بد يرى وحيد أنت هسيلا ده ليبيريا وحيد سميسا registration أو مراكب تسميسا مركب كي صوب حب أو دوا ذكاء الله أمو دحليستو أمو نقض يا سمي ليبيريا سميس بد وين الدنيا لنا Chinese is a fish grey high. Halnin or Manta Markup in Tas, Likar, Elinker, Mala. Halnin or Manta Kufiker, Somali, Uibi, Markup Dagal, or Kadaf, Marakitas, or Skakalu Mason is Majera. What may it be? Is Bedelan Ubahana, hey? Wahanu Bahana in Wadan Kusbedolo, Umadan Somali, Debates and Debata Lagado, Wahan Kusam Mainkarna with the Jerome Kusam Mainkarna. Ida Adnimo or Oct. xilibanada ay og yihiin qof kasto wuxuu galo iyo wuxuu gudo maanta xilibanka Soomaaliyeed example hadda ugu dambeeyay rabaan xilibanka Soomaaliyeed u sheego xilibanka Soomaaliyeed ayaa xanuunsaday xilibanka Soomaaliyeed ayaa xanuunsaday kaliya istaageen kaliya istaageen mid kamid xilibanada ayaa orday u raadiyay dialysis machine u raadiyay meel kasto ko orday wax waa wax laga fool xuma ah ونن دن أو حلبان أو حلبان شرف له أو دولة مثلا إن دياليسيس ماشين لور راديو أو كليها سلوصفه وأقص الناس وروحن قف بسومالي صامرت سوماليا ودت يونيك فيري رواندا إسومالو إستو شابهان دقال كأننا أنقلني أيه قالن بحصو فيري إن رواندا هذا ليدرشيب أوبا أنت دتك ليدرشيب أوبا هنو بح Sofiri, you ruined the Sofiri. Mehsamein, Hormar, Mehsamein, Dagal, Mehsamein, the Buddhist, Mehsamein, investment. It's Ephes. Hadi, Aniga Modu Ego, what Dibushi seen Dava, Eo Lomarai, Ido Lomarai. Abe Alon Hariste, Wuhutagi, Umat Wuhukatagi, Mogdisho, and Takatu, Budlantagi. الله جنة الفردوس هاجي مركو تري بدلن أيو سهاي يوحو سيقا إنه هو شيء فوروات لبا قبيل وسق سق قبيل لحين ونسق قبيل لحين إنه سوه شيء سيء على هاي أنا قاعد يقول لك أنا أقول لك مركا بين آدم كحد وحك سوء أي سمين عيان أي دعات كتهاي أي ريل كتهاي وسمين عيان marka dad waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo hadalku soo gabagabeeyo waxaan ku soo gabagabeeyna dhamaantiin sharafta leh ee dadka soo organizer gareey gabdheega sharafta leh oo aad iyo aad u mahadsan tihiin